waa markii labaad oo aan isugu imaanayno abaabulka banaanbaxa looga soo horjeedo kalitaliska dictatorka maxamed cabdullaahi farmaajo. maanta maalintii labaad waaye aan isku imaanayno. ujeeddada isku imaatinkeennana wuxuu yahay in aan soo bandhigno abaabulka iyo shaqada aan soo haynay, ummadda aan u haynay, meesha ay marayso inaan soo bandhigno. walaalayaal, maalinta jimcaha ah ee 26-ka bisha, sidii aan hore ugu ballansanayn, waxaa jira banaanbixii la baajiyey, la carqaladeeyey, la weeraray jimcihii hore ee 19-ka February. jimcahan insha allahu tacaala banaanbaxa wuu qabsoomi doonaa, wuxuuna ka qabsoomi doonaa daljirka daxsoon ayuu ka qabsoomi doonaa, isla barkulantii hore aan ku ballannay ayuu ka qabsoomi doonaa. dadka sidii hore abaabulkooda way ka wanaagsan yihiin, way ka diyaargarow badan yihiin, way ka tiro badan yihiin, way ka tayo badan yihiin, way ka niyad adag yihiin. dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan diidaan muujiyaan afkaartooda ay ku diidan yihiin dictatorka kalitaliska, inay muujiyaan afkaartooda ku aadan rabitaanka doorasho xor iyo xalaal ah ayay dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin. sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad curdun ah. dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay difaacdaan dimuqraadiyadda curdunka ah, inay difaacdaan oo ay ka hortagaan kalitaliska. sidaas darteed, maanta halkan waxaan isugu nimaanay inaan muujino shucuurteenna, inaan soo bandhigno waxyaabaha aan ugu talagalnay banaanbaxa inaan ugu qayb qaadanno oo ay ka mid yihiin sloganiska. waxaan soo bandhignay qodobka 20-aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo fasaxaya dastuurka, uu fasaxayo banaanbaxa in la qaban karo si fasax la'aan ah, in la banaanbixi karo. waxaan sheegnay in aan banaanbaxa la baaji doonin si naba aan loo baaji doonin hadduu Ilaahay yiraahdo. banaanbaxa wuu qabsoomi doonaa 26-ka ayuu qabsoomi doonaa bishaan, wuxuu qabsoomi doonaa jimcaha soo socoto, wuxuu ka qabsoomi doonaa daljirka daxsoon ayuu ka qabsoomi doonaa. ma diyaar garowdeen? codku waa yaryahay. ma diyaar garowdeen? banaanbaxa ma loo diyaar garoobay? kalitaliska in laga hortago diyaar ma loo yahay? dimuqraadiyadda inaad difaacatiin diyaar buu tihiin? kalitaliska ha dhaco! kalitaliska ha dhaco! sidaan wada ognahay, jimcihii la soo dhaafay 19-ka bisha Febraayo waxaa si bareer ah loo weeraray labada madaxweyne hore, madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed. waxaa sidoo kale la weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo murashaxiin kale oo isaga hogaaminaya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo musharaxiinta dhammaantood. waxaa wax la yaab leh ah madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta in wax bad la dhacayo, dhishiiko la dhacayo ayaa la yaab noqotay, inuu maanta beebayaal ula soo baxay, inuu baasuukayaal la dhacay madaxweyneyaasha isaga ka horreeyey. xasan sheekho xilka iyo calanka iyo madaxtooyada Soomaaliya ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sheekh Shariif oo isaga oo ka dhigay ra-iisul wasaare shacabkan Soomaaliyeed bara isagoo Mareykanka qaxooti ku ah ayuu la dhacay labadoodiba. ma kuwaasaa qaran Dumis ah? ma Shariifi Xasan aa qaran Dumis ah? ma Shariifi Xasan aa qaran Dumis ah? mase Farmaajo ah? yaa qaran Dumis ah? Farmaajo meel walba oo laga taabto korkiisa waa dembi, ogaada. Farmaajo waa dembiile qaran, waa eedaysane qaran. wuxuu weeraray, uu xabad ku bursanayay oo qori dhishiika ku bursanayay oo baasuuko uu ku riday airborka uu ku gubay ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo barka isaga la shaqaynayay, ayuu baasuuke iyo rasaas tiro badan si arxan darro ah murashaxiinta kale u weeraray.
war ra'iisul wasaaraha asaga uu idin lahaa waa ra'iisul wasaaraha wanaagsan nin iga wanaagsan aan idin keenay markii uu meesha ka tagay inuu weeraro dilo lala tartamin doorasho laga hadlin laga hor imaanin ayuu farmaajo go'aansaday farmaajo waa kali talis farmaajo waa kali talis farmaajo waa kali talis codkiina waa yar yahay farmaajo waa kali talis codkiina waa yar yahay farmaajo waa kali talis farmaajo waa kali talis kali taliska hadhaco kali taliska hadhaco kali taliska hadhaco hadhaco hadhinto hadhaco hadhinto waxaan idin sheegayaa walaalayaal oo aan maanta idin cadeynaya waddankan ma ka shaqeyn doonto afkaarta afaweerki kama shaqeyn doonto ninkaas dhagna wuxuu ku maqlaa afaweerki dhagta labaadna wuxuu ku maqlaa abi axmed wuxuu saaxiibo leeyahay amxaaro iyo balaayo iyo itoobiyaan iyo eritriyaan iyo walaxaan la aqoonin ayuu saaxiibo leeyahay annaga waa ognahay ayagaa dhagaha waxay ugu soo sheegayaan xasan iska leexji shariifna iska leexji kuwa kalena laay meeshana joog waa diidna kali talis kali talis waa diidnay kali talis waa diidnay ummadda soomaaliyeed waxay diyaar u tahay ayagoo aan xabad ridin ayagoo aan hub soo qaadanin ayagoo aan dhibaato geysanin ayagoo aan wax qarbudin ayagoo aan wax iska boobin oo aan wax bililiqaysanin in ay soo qaataan xaanshi ee ku qoran tahay farmaajo madaxweyne ma ahan waqtigiisa waa dhammaaday kali taliska hadhaco kali taliska hadhaco annaga intaasaan leenahay waxaan u baahannahay boqolaal kun oo qofood ilaa milyan qofood inay isugu soo baxda daljirka daxsoon kali taliska loo sheego inuu dhacay waqtigiisana dhammaaday farmaajo shalay markuu imaanayo bannaanbaxaya lagu taageeray soo maahan maanta muxuu ku diidaya bannaanbaxayda asaga looga soo horjeedo waa kali talis farmaajo waa kali talis farmaajo waa dictator farmaajo waa dictator farmaajo waa doorashadiid annaga doorashadiidna ma doonayno dictatorna ma doonayno qaswada ma doonayno waxaan ilaahay hortiisa ballan idinkaaga qaadaynaa maanta farmaajo in maxkamad la geyn doono sharciga la horgeyn doono la xiri doono cimrigiisa inta ka dhimana xabsi uu ka qaadan doono maxaa yeelay waa ninka magaaladan xirxiray hooyada jidka ku umulaysay kalifay waa ninka shacabka soomaaliyeed itoobiyaankii amxaarada u dhiibi jiray waa ninka ilmaha eritriya u qaaday waa ninka balaayada waddankan ku dhacday oo dhan soo falkiyey waa farmaajo wax walba oo xun farmaajo ka sii xun ee ogaada waxaan idinka rabnaa guddiyada guddiyada xisbiga waxaan ka rabnaa inay dhaqaaqaan boqolaal kun ay soo bixiyaan fariimaha aad gaarsiiseen shacabka inaad sii wadaan guryaha idiin dhiman inaad gargaraacdaan oo aad tiraahdaan warqadda oo casuumaadda bannaanbaxa aad u geysaan gaarsiisaan aan u baahannahay yaa la baqanin maqaarkiina ha adkaado qalbigiina bir ha ahaado ogaada kuwa xilalka laydinkuugu dhiibo ogaada taariikhdooda hore iyo malafkooda hore soo akhriya bal fiiriya nin raashin kari jiraya amni loo dhiibay suuragal ma tahay nin raashin kari jira amni wax ma ka qaban karaa nin raashin kari jira amni wax ma ka qaban karaa fiiri nin iska lugeynaya xamar weyne oo aan waxba haysanin oo shaatigiisa jexjeexan yahay ayaa wasiir amni laga dhigay markaasaa la leeyahay dheh bannaanbaxa waa xaaraan dheh ma bannaanbaxa xaaraane bannaanbax xaaraan miya waxaan u sheegaynaa dadka marka farmaajo kaamirada ay hor joogaan isaga qancinaayo markay annaga noo imaadaanna nagu qancinaayo in ay farmaajo xil inuu u dhiibta as ayagoo yacni iska lugeynaa xil in loo dhiibta waxaas waa dhaqan dictator dadka masaakiinta ah lama abuse gareeyo walaalkeen wasiirka amniga shalay waxaa ku dhacay abuse gareen fikradu aaminsaneen oo ku hadlay waa beentiis ma aaminsano annagaa niyadiisa og annagoo noo sheegay soo baxa walaalayaal soo baxa hadalkiisa aan la qaadanin waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu